maalin walba maxamed kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha buug buu saynaa horulaya bal buuggan iyo kitaabkan ha akhriyo bal xeerka 28aad ha akhriyo dadka u akhriyo wuxuu qorayo ee uu sharaxayo waxa weeyaan qofku in uu dareenkiisa si nabadgelyo ah oo amni ah uu u soo bandhigi karay weeye mudaaharaadada xisbiyada mucaaradku ay ku baaqeen waa dastuuri fircoon oo adduunka inuu maamulo taladiisu halkii ka gaadhay markii dambe inuu sheegto inuu yidhaah ana rabbukum lacla yowmul caashuuraa waxay astaan u tahay oo inoo tilmaamaysaa halkii uu ku dambeeyey ciidamada booliiska waxaan leeyahay waxaa sharaf ku leedihin oo darajadiinu qiimo ku leedahay oo istaawashada iyo dirayska iyo hubqaadku uu qiimo leeyahay markuu shacab leeyahay hadduu shacabku noco oo shacabka uu ka soo horjeedto oo gacmaha dulmiga noqotaan oo shacabka weydaan qiimihi darajo yeelan maysaan maanta waxayna laga hortaagan yahay waxaydu xaq u leedihiin mudaharaadku waa xaq dastuuriya qofkuna uu ku muujin karo tabashadiisa iyo baahiyihiisa iyo shucuurtiisaba xogayaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee cudub mubaarak axmed maxamed waa ugu hirinayaan ku-xigeenka xogayaha waxbarashada ee xisbiga wadani afdax siciid jaambiir iyo sidoo kale xogayaha gobolka maroodi jeex ee xisbigaasi mawlid muuse dacar oo c b r t v kula hadlay xarunta xisbiga cudub ku leeyahay magaalada hargeysa taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka ayay ugu baaqeen inay si weyn ugu soo baxaan isu soo baxyada nabadeed ee la qorsheeyey inay dhacaan maalinta khamiista ee 12-ka bishani sidoo kale mas-uuliyiintani waxa ay farriin u direen ciidanka booliiska somalilan waxaan ogsoonnahay inuu dalkeennu dhibaatooyin fara badan la daalaa dhacayo waxaynu ognahay in oo mar kastaba laga hadlaa noloshii bulshadu ay meel adag runtii ay marayso waxaynu ognahay abaaro iyo roob la'aan iyo cimilooyinkii oo isbedelay waxaynu ogsoonnahay dhibaatooyinka dadka reer miyiga ah iyo reer guuraagii iyo dadyooga magaalada ku noolba haysta waxaynu dareemi karaynaa dhibaatooyinka faraha badan ee dalkeenna iyo dadkeenna dhinac kasta runtii maanta ka haysta caafimaadka tacliinta biyaha iyo guud ahaanba nolosha intaas oo dhan iyadoo aynu dareemayno guri kastana maanta ay taagan tahay dhibaatadaasi waxaynu arkaynaa oo inoo muuqata mas-uuliyad darro iyo in aanay jirin run ahaantii mas-uuliyad ummaddan iyo dadkan layska saarayo oo ka imanaysa dhinaca dowladnimada oo maanta aad dareemaysa runtii in aanay jirinba marka laga bilaabo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey golayaashiisi wasiirada institutionadii kale dowladnimada oo aan runtii meelnaba ka muuqan oo aan yacnihii dhibaatooyinka faraha badan wax jawaaba ambaba wax gurmada ambaba wax kale oo caawina runtii aanay ka galahayn iyadoo intaasi jirto oo mas-uuliyad darradaasi ay jirto ayaa haddana aynu ogsoonnahay in shuruucdii dadkani iyo dadkani ay ku naaloonayeen khalkhal iyo runtii dhibaatooyin lagu abuurayo waxaan ogsoonnahay in shuruucdii iyo dastuurkii dalkani lahaa aad mooddo yacnihii in jiho kale loola leexday oon ahayn tii munaasibka ahay taasoo ka daran intii hore ee aynu ka soo sheekeennay waayo dadkan iyo dalkani haddii ay nidaamkooda iyo dastuurkooda meel qaldan la geeyo oo lagu jaheeyo waxay keenaysaa dhibaatooyin aan runtii laga soo baaqsan karahayn walaalayaal waxaan idiin sheegayaa bulshada reer somalilan waxa keliyaata ee maantaana haysanaa waa rajo waayo wax kale oo dowladnimo lagu qabaa ma jirto runtii qof kastaaba isagaa noloshiisa maareeya wax bilaasha amba muxuu ahaayey adeegyo bulsho oo bilaasha ma helo laakiin rajo iyo mustaqbal ayay dadkani qabaan tiina maanta waxaad moodaa in gudmadow lagu sii ridayo dastuurkeenna iyo sharcigeennu waa wax runtii meel kasta ku qoran buuggiisa iyo halka uu ku yaalana laga helayo maaha wax qof kastaaba sida uu jecel yahay uu turjumo karo doorashooyinku inay dhacaan waa dastuuri weeye dadkani waxay ku wada joogaan waa dastuurka ay heshiiska ku yihiin qofna qof kamaadka qofna maamulka iyo nidaamka dowladnimo awood gaara uu leeyahy kuma haysto wuxuu ku joogaa uu ku sharfan yahay waa dastuurka ilaalintiisa doorashooyinku waa dastuuri weeyaan sidaasi la mid ah xuquuqdeenna aasaasiga ah waxaa inoo qayaxay oo inoo sheegay waa sharcigeenna
iyo nidaamkeena aynu samaysanay mudaharaadadu waliba mudaharaadada salmiga ahi waa dareen shacbi weeyaan shacab qofka shacabka anba qofka muwaadinkiina wuxuu xaq u leeyahay inuu dareenkiisa si salmi ah u soo bandhigi karo xeerka tayda tuuba inoo qayaxaya maalin walba maxamed kaahin iyo wasiirka arrimaha guduhu buugun buu saa inoo horlulaya bal buugan iyo kitaabkana ha akhriyo bal xeerka 28-aad ha akhriyo dadka u akhriyo wuxuu qorayo ee uu sharaxayo waxa weeyaan qofku inuu dareenkiisa si nabadgelyo ah oo amni ah uu u soo bandhigi karay weeye mudaharaadada xisbiyada mucaaradku ay ku baaqeen waa dastuuri waa xaq asaasi ah oo aynu leenahay cid allaale iyo cid inaga horjoogsan kartaa ma jirto cid inoo diidi kartaa ma jirto adduunka maanta ilbaxay ee horumarka gaadhay de adeerow dadku si wanaagsan ayay dareemadooda u cabbiraan cidna kama hortagtay weliba waa lagu ilaaliyaa marka waxaan u sheegayaa bulshada reer Soomaaliland guud ahaan maalintaa la mudeeyey in ay u diyaar garoobaan mudaharaadadaas sidaasay ku dhacayaan waa salmi dareenka dadkana ay qabaan bay cabbirayaan cid ka horjoogsan kartaana ma jirto maanta waa yowmul cashuura waa maalin weyn ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa in badan buu inooga sheekeeyey fircoon oo kibray fircoon oo awood haysta fircoon oo adduunka inuu maamulo taladiisu halkii ka gaadhay markii dambe inuu sheegto inuu yidhaa ana rabbukum laclaa yowmul cashuura waxay astaan u tahay oo inoo tilmaamaysaa halkii uu ku dambeeyey fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya almawa qof kibri karo ibni aadami ma jiro qof kale ku xadgudbi karaa ma jiro fircoon baa baddaa iyo biyahaas qarqiyeen anigu fariin toosa waxaan u dirayaa ciidamada booliska ciidamada booliska waxaan leeyahay waxaa sharaf ku leedihin oo darajadiinu qiimo ku leedahay oo istaawashada iyo dirayska iyo hubqaadku uu qiimo leeyahay markuu shacab leeyahay hadduu shacabku naco oo shacabka oo ka soo horjeedto oo gacmaha dulmiga noqotaan oo shacabka weydaan qiimihi darajo yeelan maysaan darajada waxa ku leedihin waa shacabka shacabkiina sidaa walaashataan taliyo kalifan oo madaxtooyada laga soo canaantay oo amarra khaldan qabaa hadduu amar khaldan dusha idinka saaro oo idinkla sidiisa u firisaan oo shacabkiina kula soo noqotaan de waxaa noqotay nin gurigiisii gubay waxa la karas xun iyana wax ku waxla waxaan leeyahay ciidamada booliska yaan la idin mataro habaabin waxaa u abuurantihiin dalka iyo dastuurkiisii xiriirkiisu dhigayaan inaad siyaasadda ka madax banaantihiin oo saddexda xusbi a u dhaxaysaan xusbina aydaan ka mid ahayn waxaan arkahay taliya ciidanka ood muddo afhayeenkii xusbiga kulmiya taliya waxaan ku leeyahy waanu ku ixtiraamanaa taliya ciidanka qaranka ha tahay laakiin shaqadaa haday ku noqo shaqadii qarankana adu heshada lagu egmaday maaha shaqadaad haysaa ee shaqadaadi ku noqo adigoo mahadsan hadday kala maalin kalaad garan fariinta labaad waxaan leeyahay shacabweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka muroodjeex ballanteenu waa 11 bisha iyo hargeysa iyo dhammaan dalka isusulbax wanaagsan askarina kuma dhacayn waxbad idinku shirdo askarina kuma dhacan sharci ka soo tallaabo inuu tallaabo sharci daraa qaado idinku wax idinku yahay idinku idinku shaqaynaya laakiin macawis laydaa dhimanka macawis laydaa kuwa waad waxay wadaan ba la wadasaan kuwa maanta waxaan bulshoweynta reer Soomaaliland aan u sheegaynaa in 11-ka bisha mudaharaadkii xisbiyada isbahaysiga ee mucaaridku ay iclaamiyeen ay isugu soo baxaan gaar ahaana gobolka muroodjeex siba caasimadda Hargeysa. Farintaydani waxay ku qotontaa oo ay ku socotaa oo ay taabanaysaa oo si gaar ula hadlayaa dhallinyarada guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaana dhallinyarada ku nool caasimadda Hargeysa. Amba wuu ku taageeri karaa, amba wuu ku diidi karaa. Doorashadu waxay saameyn ku leedahay nolosheena, waxay saameyn ku leedahay koritaanka nolosha, waxay saameyn ku leedahay wax kasta oo nolosheena soo gala. Maanta haddii doorashadii sidaa ahayd la diiday in waqtigeedu ku dhacdo, uu jeclaystay madaxweynaha imika joogaa inuu kursiga uu ka dhigto meel uu leeyahay, inagoo taataagan oo arkaynaa waxaynu kaga jawaabaynaa maya maya ma yeelayno kursiga waxaad ku timi qori kumaad imaane doorashaad ku timi doorashadiina waynaad kaga tagtaa. Inagu farinta aynu siinaa waa taa shalay toole waqtigiisiyaad barre Hargeysa waxay ku suntanayd maalintii dhexturka taas oo ay sameeyeen
dhalinyaradi loo sameeyo ufo oo yaa qoyahankii waaga oo ka dhidhiyay siday hargeysi tahay maantana tii lamida iyo fursad lamida aynu haysanaa dhalinyaro amba taariikhdeenu ku geli amba taariikhdeenu kaga bixi doonaa insha allah farinta labaad waxaan u dirayaa ciidamada booliska gaar ahaana askarta insha allahu maalinta la doonayo in shacabkooda la jirsiiyo waxaan ka warqabnaa askar kasta oo la qorayaa inuu qorigiisa isagu la yimaado reerkoodu isku soo ururiyo oo markaa lagu soo darayo qorigiisa iyo wixiisa iyo arrimihiisaba isaga oo wata oo ciidanka galo hadduu wax geystana magtiisa ay bixiyaan ay ku soo noqoto isla reerkii maanta haddaad wax geysatid oo aad cid maanta aad wax u geysatid isku soo baxday oo shucuurtooda matalaysa oo shucuurtooda soo bandhigaysa adigunbay ku dambarsanaysaa adiguna waa lagula xisaabtamaya mudaharaadkii mudaharaadkan ka horreeyey ee dhacay askartii wax samaysay iyo ciddii wax geysatay annaga liiskay noogu jiraan waana la xisaabtami doonaa insha allah dadkan isku soo baxaya waa shacabkaagii dadkan isku imanaya waa shacabkaagii dadkan waa dadkaad wax ku ahayd weeyaan waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygan siyaad bare ayaa laga hayay markii dagaalku soo gaadhay afisiyooni ilaah baan idigu dhaarshay ilaah baan idigu dhaarshay ilaah baan idigu dhaarshay kacaankii waanu la ambannay dagaalka joojiya maanta kacdoonnada iyo mudaharaadada aynu samaynaynaa waa in aynu gaadhsiinaa ragga la ambaday halgankii snm iyagu mooday isna mooday in ay dadkan xoraysteen kuna qisban yihiin waa inay maanta ogaadaan in halgankii wixii loo soo dagaalamay inay la ambadeen taasuna waxay ku iman karaysaa qof kasta iyo cid kasta oo maanta somaliland ka midi in barti loo asteeyey iyo barta isugu imanayaan sida isugu soo baxaan haddaynaan ka dhiidhiin waxa maanta jira waa laga sheekayn doonaa somaliland godgodkan ka dheerna way ku dhicleen maalin bay taladu ay tale leedahay in wax laga qabto maantay taagan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu